badan oo dadkii jaamacadda Daarul Culuum ka baxay ama dhameeyay dadkii ugu qiimaha badnaa ahaa waxaan isleeyahay wiilka hooyadii baa ducaysnaydo saas horta ku helay maxay gabadh akhlaaq iyo aadaab iyo aqoon iyo in dhinac walbaba number 1 la dhihi karo weeyaan marka waxaan rajeynaynaa in Ilaahay subhanahu wa ta'ala isku anfaco Soomaalida horena dee gabadh iyo caano wiil iyo caanaha aad loo jeclaa hada dollarka meeshii galayo biya la iska qastaa intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi xadiidkii Tirmidhi uu soo saaray hadduu idin yimaado xadiidka macnihiisa hadduu idin yimaado qof aad raadi ka tihiin diinahu wa khuluquhu fazawijuhu qof طبيعي ahaan iyo diin ahaan aad raadi ka tihiin hadduu idin yimaado u guuriya haddii kale fasaad ballaaran baa dhici qiso waxaa jirta oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo dadku waxaa laga yaabaa in jumcana wayna sugaysaa waa qiso oo kutubu siyar ay dhigaan nin la dhihi jiray Nuux ibn Maryam magaalada Marwa ayuu qaadina ka ahaa madaxna ka ahaa xilligiis wuxuu ahaa nin jaahil iyo cilmi iyo aqoon iyo diin iyo khuluq inta Ilaahay isugu daray buu ahaa iyo maal beer asindooyin buu lahaa adoonna wuu lahaa la yiraahdo Mubaarak adoonkaasuu marka beertii u diray marka qisadan waxaan u soo qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri ikhtaru linadafikum meesha aad canduftiina dhigaysiin doorta maxaa laga wadaa waa in qofku marka uu guur rabo gabadh wanaagsan oo daata diinina uu raadsado ninkii sayidka ahaa adoonkiisa Mubaarak beertii uu diray xoogaa marka uu ka dambeeyay ilaa 3 bilood 2 bilood riwaayadka qaarkood way sheegaan kadib uu ka daba tagay adoonkiisii iyo beertii xoogaa si uu soo yara nasto dalxiis ahaan buu u aaday markaasuu meel intuu fadhiistay baa wuxuu yiri waxaad ii keentaa rucub cinab ii keen gacan iswato cinab ah wuu keenay wuu dhadhamiyay waa dhanaan war midaan way dhanaan tahay mid macaan ii keen mid kale uu keenay faydaa huwa haamid hadana waa dhanaan markii saddexaad mid kale uu keenay isla ayadana waa haamid kaada ay yastawliya calayhi alghadab wuxuu sigayba inuu aad u xanaaqo markaasuu yiri ala ta'rifu hulwahu min haamidi beerta inta saddex joogtay ka macaan iyo mid ka dhanaan ma kala taqaanid miya mid ka bisil ma fahmaysid miya adoonkii Mubaarak wuxuu yiri bilaha aan beerta dhex joogay ma duqtu minhu cinabatan waahida hal xabba maana ka dhadhaminin maxaa yeelay beerta inaan ilaaliyo xanaaneeyo hawsheeda noocaas ayaad igu soo dirtay mooyeen inaan ama cuno ama aan wax ka isticmaalo idan kamaana haysanin wuu yaabay markii sayidkii markaas ayuu la yaabay waracnimadiisa iyo taqwadiisa iyo is-ilaalintiisa markaas wuxuu yiri niyow gabadh baa joogta gabadhaana waxay ahayd daata diin wa khuluq wa jamaal ayada Ilaahay uu isugu daray wayna qurux badnay daata diin way ahayd marka wuxuu yiri asxaabul jah wal maal dadka xoolaha la ii soo doontay bal gabadha ka waran yaa siiya adaan kula shuureynaya nin mabati shuuridiisa la dhaafi karo waxa dhacday marka wuxuu siiyay tartiib yar ku siiyay xilligii jaahiliyada كانوا يزوجون للأصل والحسب والنسب قفك أصل كيس على فيرين جري حلقي جاهلية حلقي كلام أو يهودنا وحي فيرين جرين للمال حلقي النصارى وحي فيريان للجمال على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم للدين والخلق أما على عهدنا هذا حلقي أن نحيي ضدك وحي فيريان للمال والجاه والمرء مع من أحب إتاسو كسر adigu inta uu kala dooro waay ninkii uu yaabay faqallaba nadar uu fikiray xilligii nabiga sameeyay diin wal khulq ha adoonkiisi xagga diinka iyo xagga dabeecada qofka wanaagsan buu waay markaas wuxuu yiri gabadheeda adaan rabaa inaan ku guuriyo markaas yiri bal ayada u tago u bandhig ayadii u tago adoonkeeni ma rabaa inaan ku feereeyo dhacday marka adoonkeeni raadi ma adiga tahay anigana raadi baan ka ahay xoogaa kadib uu yimid asagii buu xoreeyay gabadhiina wuu guuriyay xoogaa kadib ama bilooyin kadib waxay dhaleen nin magaciisa hadda ataan sheego dhammaan aad wada garanaysiin oo
qofka ama xagga kitaabada ama cilmiba waxoogaa shu'mi yar ku leh uu fahmi karo magaciisa. waa nin haddii kutubu siyar la fiiriyo safxadan haddaad ka weydato kalaad ugu tegaysaa. kutubul maqaazi haddaad fiiriso dhankan haddaad ka weyda dhanka kalaad ugu tegaysaa. dhanka kale kutubu rijaal iyo cilmulxadiidka haddaad fiiriso hadduu safxadan uusan ku olin safxada kale ku yaallaa. haddii la iska idlaaqa cabdullaahi bacda saxaabana asaguu ku dhaca. waa cabdullaahi ibnu mubaarak, ninkii zaahidka ahaa caabidka ahaa min atbaaci taabiciin ayuu kamid ahaa. marka haddii loo meeldayo hooyada oo markii ilmaha macnaha markii la guursanayo hooyada ilmaha meel fiican loo dayo maxaa imaanaya thamara iyo midho dhal wanaagsan baa imaanaya. وبارك الله فيكم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وسلم.